waxay ahayd hanjabaadiisii ugu dambeysay iyo mid ka mid ah hadallada saamaynta ka tegaya inta uu dhinaciisa dhulka ka sarreeyo inuu ka difaacayo Soomaaliland cadowga, oo aanay cidina kusoo tahanbaabaynin calanka tawxiidkalina uu noqonayo mid sarreeya. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha xilka ka sii degaya Soomaaliland, oo jeediyey hadal dardaaran iyo digniin isugu jira maalinnimadii shalay ahayd, ayaa sheegay talada in lagaga guulaystay micnaheedu inaanay ahayn inuu gacmaha ka laaban doono cadowga Soomaaliland oo daawade ka ahaanayo. Warbixinteennana waxa aynu ku falaqaynaynaa saddex qodob oo ku qarsoonaa hadalkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynihii toddobadii sannadood ee ugu dambeysay talada soo hayay Soomaaliland oo xilka wareejin doona 12 casho uun kadib, ayaa maalinnimadii shalay ahayd hadal digniin iyo duurxul isugu jira ka jeediyey xadhigga jarka suuqa Waaheen, kaasi oo dibudhis xooggan lagu sameeyey kadib gubashadiisii. Lambar koobna, madaxweyne Biixi ayaa waxa uu daaha ka rogay in xilka lagaga guulaystay micnaheedu inaanay ahayn dagaalkii u dhexeeyey isaga iyo cadowga Soomaaliland inuu dhammaaday, inta dhinaciisa dhulka ka sarreeyona uu difaacayo Soomaaliland oo ilaalinayo calanka tawxiidkalii inuu ka babado qaarhiga Soomaaliland. Kuwani ayaa ahaa weedho waaweyn iyo waddo cusub oo uu iminka qaadanayo madaxweyne Biixi difaacitaanka dadnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland, oo ah mid qof kasta oo waddanka ku nool amase u dhashay waajib ku ah, ayaa madaxweynuhu uu sheegay inuu halkaasi ka sii amba qaadayo. Waxaana halkaasi ka muuqanaysa in ismaandhaaf xooggan oo dhinaca siyaasadda ahi iman doono, kaasi oo u dhexeeya xisbiga mucaaradka ah ee kulmiye iyo xukuumadda haatan talada la wareegaysa, iyadoo si weyn la isugu eedayn doono siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda, maadaama oo ay aragti ahaan ku kala fog yihiin labadan xisbi. Lambar laba, waayo Muuse Biixi cidda uu fariinta u diray dhambaalkiisa ayaa ahaa mid labageesood ah, kaasi oo uu ku kala jahaynayo Jabuuti iyo Soomaaliya, oo ay maryo dhiigle ku soo kala furteen qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sannadkii ugu dambeeyeyna uu guulo waaweyn ka gaadhay madaxweyne Biixi, waxaana si weyn ay u liqi waayey khiyaamadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geel, iyo heshiiskii is-afgaradii hadalhaynta badan dhaliyey ee uu la galay Raysal Wasaare Abiy Axmed. Biixi iyo dad kale oo badan oo reer Soomaaliland ayaa cadowga u arkaya Soomaaliland ay leedahay labadan dowladood ee ay deriska la tahay ee midina madax bannaanideeda ku muransan tahay, halka ta kalena aanay doonayn Soomaali horumarta. Lambar saddex, madaxweyne Biixi ayaa waxa uu daaha ka rogay inuu godo badan Soomaaliland u galay, haatanna loo baahan yahay guushaasi in laga midho dhaliyo oo ay sii amba qaado xukuumadda talada la wareegaysa waddadii ay maraysay xukuumaddii ka horreysay, taasi oo dhinaca diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda midho dhal fiican looga keeni karo, maadaama uu heshiiska Itoobiya uu horseedayo aqoonsi caalami ah oo ay Soomaaliland doonaysay 73 sannadood ee ugu dambeysay. Hadalka Biixi ee dardaaranka iyo digniinta isugu jiray ayaa waxa uu ka dardaar werinayay inay waddo kale maraan siyaasiyiinta haatan talada la wareegaysa, taasi uu keeni karayso isku dhac Soomaaliland gudihiisa, maadaama oo ay jiraan siyaasiyiin iyo dad badan oo shacab ah oo u taagan difaaca qarannimada Soomaaliland iyo inuu calanka tawxiidkali ka babado geyiga Soomaaliland. Dhigaalka iyo dharaaraha isweydaaranaya ayaa isbeddelku uu ku dhex jiraa, inkasta oo Soomaaliland ay waddo cusub oo haatan isbeddela cagta saartay, balse waxa aan marnaba meesha ka maqnaan karayn ilaalinta qarannimada iyo qowlkii ay shacabku isla qaateen 1919-kii, kaasi oo ay kula soo noqdeen madax bannaanidooda iyadoo aan siyaasi hagar ka talin karaa jirin hammigan qoriisu dhiibka ay halganka badani soo galay.